qulqulutooyin ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Nakuru ayaa waxaa lagu eedeeyay inay soo abaabuleen tiro xildhibaanaha isla markaana digniin culus ayaa loo diray. Falalkan oo qaarkood dad ay ku dhinteen ayaa la wariyay inay yihiin kuwa siyaasadeed oo xilligan ujeeddo gaar ah laga leeyahay. Saddex xildhibaan oo laga soo doortay ismaamulka Nakuru ayaa warbixin ay ka qoreen booliiska kadib waxaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan dilal ka dhacay deegaanka Mwanga oo ay u geysteen xubno kooxda burcadda ah ee la magacbaxday Confirm. Isuduwaha howlaha ammaanka ee gobolka Rift Valley, Maalim Muxamed, ayaa sheegay in xildhibaanadan ay kala yihiin Kimani Ingunjiri oo laga soo doortay deegaanka Bahati, Samuel Arama oo laga soo doortay galbeedka magaalada Nakuru, iyo David Gikaria oo laga soo doortay bariga ismaamulka Nakuru. Wararka waxa ay tilmaamayaan in raggan dabagal lagu sameeyay la ogaaday inay iyagu soo qorsheeyeen dilalkaasi isla markaana ay tahay mid wax u dhimaysa nabadgelyada deegaanka. Mr. Maalim ayaa tilmaamay in ciidamada amnigu ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa xildhibaanadan oo aan sidaa looga hari doonin cid walba oo qalqal ku keenaysa amnigana ay tahay in gacan bir ah lagu qaban doono. Wuxuu digniin u diray cid kasta oo xilligan isku dayi doonta inay ka faa'iidaysato u diyaargarowga doorashooyinka iyo xilliga doorashooyinkaba inay isku dayaan in qalalaaso ay ka abuuraan guud ahaanba dalka, gaar ahaan Rift Valley, oo uu yiri ciidamada amnigu waxay u diyaarsan yihiin kahortaga iyo kadabataga falal dembiyeedyada nacaybka iyo dilalka ku dhisan oo qaarkood lagu eedeeyo xiliyadan oo kale in siyaasiyiintu aad ay ugu badan yihiin. Meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa sidoo kale siyaasiyiinta loogu baaqay inaysan kacdoon ka dhex abuurin taageerayaashooda iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda siyaasiyiinta kalena taageersan. Waxaana arrintan wasiirka amniga dalka Fred Matiang'i dhowr jeer oo uu ka hadlay uu tilmaamay inay wax ka qaban doonaan xaaladahaasi oo ciidamo gaar ah loo diyaariyey.